Waxa maanta magaalada Muqdisho mashruuc shaqo abuurisa ku kala sixday Accro Bank oo ka mid ah bangiyada dalka iyo shirkadda Rikaab, kuwaas oo iska kaashan doona sidii shaqo abuura loogu sameyn lahaa. 100 dhalinyaro ah kuwaas oo loo iibin doono 100 mooto labalugaaley Fekona, waxaana wajiga koowaad uu noqon doonaa 50 xabo. Axmed Cabdixaliim oo ah madaxa howlgelinta Accro Bank ayaa ka hadlay ujeedada mashruucan. Mashruuc shaqo abuur ah oo iska kaashanayaan Accro Bank iyo shirkadda Rikaab. Accro Bank wuxuu ka mid yahay bangiyada dalka ka shaqeeya ee isu taagay wax soo saarka iyo shaqo abuurka. Halku dhigeena ah dhiirigeliyaha wax soo saarka iyo shaqo abuurka waxay ka tarjumaysaa hadafkeena koowaad ee aan rabno inaan ugu adeegno bulshada Soomaaliyeed. Mashruucan shaqo abuurka ah oo aan iska kaashanayno shirkadda Rikaab, waxaan ka filaynaa inuu bangi ahaan in arrimaha ay mashruucan shaqo abuurka ah oo aan iska kaashanayno shirkadda Rikaab ka bangi ahaan waxaan ka filaynaa arrimaha ay ka mid yihiin shaqo abuurka dhalinyarada Soomaaliyeed ee shaqo la'aanta baahsan ay saameysay si naftooda iyo ehelkooda ay wax u taraan. Maxamed Cabdullaahi Maxamuud, madaxa howlgelinta shirkadda Rikaab, ayaa dhankiisa ka hadlay mashruucan maanta ay wada sixdeen bangiga Accro uu furan yahay wejigiisa koowaad. Ujeedka shirkan ujaraahid maanta waxa waaye inaan soo bandhigno fursad shaqo abuur ah ay iska kaashan doonaan bangiga beeraha Accro Bank, taas oo ah microfinance oo ah mashruuc aan dulsaar lahayn ama aan lahayn mataqaanaa microfinance ama qardo xasana lagu maalgelin doono mootooyin Fekona oo 100 xabo ah, feyskooda kuwaadna uu noqon doono 50 xabo oo la qaadi doono maalmaha soo socda. Fursadan shaqo waxay u furan tahay dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee taqaana wadista mootada iyo kuwa danaynaya in la baro, iyaguna fursadaas inay ka faa'iidaystaan way u furan tahay. Ugu dambeyn waxaa munaasabadda ka hadlay Yaasiin Maxamuud Cibaar oo ah gudoomiyaha ururada bangiyada Soomaaliyeed, isaga oo boogaadiyey inay dhalinyarada helaan maalgelin bangiyada ah iyo platform ay ku shaqeeyaan. Heshiis shaqo abuur dhalinyaro loo sameynayo, waa ognahay dhibaatada shaqo la'aanta ee ku hayso dhalinyarada Soomaaliyeed oo aad iyo aad u tiro badan. Shaqo la'aantuna ay keentay dhibaatooyin badan oo aad u tiro badan ay keentay. Shaqo la'aantu ay keentay baahi iyo fakhri iyo mataqaanaa maxaa la yiraahdaa aqoon darro, waxyaaba tiro badan ay keentay. Waxaan isleenahay shaqo abuurkan wuxuu saacidi doonaa in dhalinyaradu ay fursado abuuraan, dhaqaaluhuna oo kor u soo kaco. Maatawakal, Shabeelle TV, Muqdisho.